حزبiga muxaafidka ee kulmiye ayaa habeenimadii xalay munaasabad ballaaran hoolka mahuraan ee magaalada Ceyrgaabo ugu qabtay mas'uuliyiin iyo taageerayaal ka soo diga rogtay xisbiga mucaaradka ee wadani waxana munaasabadaasi ka soo qayb galay afayeenka xisbiga kulmiye wasiirro dawladii hore ee duulista hawada Soomaaliland iyo mas'uuliyiinta gobolka Sanaag ee xisbiga kulmiye iyo waliba sidoo kale xubna kale ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlay isla markaasi la soo dhaweeyay xubnahaasi gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag Yuusuf Xasan Faar iyo gudoomisada garabka haweenka ee xisbigaasi xubnahan oo aan ahayn xubno kaligood iska socda ee ah xubno wata taageerayaashoodii iyo awooddoodii iyo miisaankoodii iyo cududoodii iyo codkoodiiba kana soo diga rogtay xisbiga wadani wax weyn weyna ka tari doona xisbiga muxaafidka ee kulmiye qalbi furan iyo gacmo furan ayaanu runtii ku soo dhaweynaynaa runtii waa xubno ka soo jeeda bariga Sanaag miisaan culusna ku lahaa intii kaliya waa aynu sugaynay ee dhinaca bariga ka sugaynay caawaynu helay xildhibaanada gudoomisada garabka haweenka dhahareed soo dhawaada ku soo dhawaada xisbiga la wada leeyahay ku soo dhawaada xisbiga aan qariib ka lahayn ku soo dhawaada xisbiga aan qalada lahayn annaga idinka soo horeyno halaag ma arag hadhuubkiina lagu habay baanu haysanaa sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay xogayii hore xisbiga wadan iyo gobolka Sanaag iyo gudoomisada garabka haweenka dhahar iyo waliba sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi kuwaasi oo halkaasi ka sheegay inay gebi ahaanba iska casileen xilkii ay ka hayeen xisbiga wadan kuna biireen xisbiga kulmiye xogayii xisbiga wadani ee gobolka Sanaag aana xubin ka tirsan golaha dhexe xisbiga wadani waxaan halkan ka cadeynayaa maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bisha 10-aad 2017 inaan iska casilay labada xilba aana si cad ugu biiray xisbiga kulmiye muddo badan baanu ku soo shaqaynaynay soo qabsi iyo hawlo badan iyo talada xisbiga aan loo sinayn sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday inaan ku biiro xisbi taladiisa la wada leeyahay dadkuna u simeeya xubinta golaha dhexe iyo xubinnimadii xildhibaanimadii intaba waan iska casilay inaanu cududayada ku biirinay xisbiga kulmiye taageerayaashayada bariga Sanaag waxaan u sheegayaa inaan labada xubnood aan u hayay wadani aan iska casilay inaanu ku soo biiray oo u soo diga roganay kulmiye waxaan leeyahay dee maanta waxaynu lumin meel naq lagu sugo maanta waxaynu taagannahay waxaan ku eegi karaa 7 sano ee uu kulmiye xukunka hayay innaga siiba Ceyrgaabo ahaan abaal weyn buu nagu leeyahay waa xisbigii waxqabadka waa xisbi dhaqan geliyey in bulshada Soomaaliland ay noqoto bulsho siman gacmaha ay saysata taraf ilaa taraf nimanka soo wareegay oo xisbiga wadani ka soo wareegay annagu aad baan isu garanaynaa aniga farxad weyn bay caawayay tahay yarada tan inoo soo wareegtay oo ka soo wareegtay xisbiga wadani oo caawa ku soo biirtay xisbiga kulmiye ayaynu caawa soo dhaweyntay halka isugu nibi gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirro dawladii hore ee duulista hawada Soomaaliland Axmed Nuur Faahiye iyo afayeenka xisbiga kulmiye Xasan Gaafaadhi waxayna yiraahdeen doorashada waa la saadaaliyaa waxaan ogahay xitaa inaanay isu dhowaanayn kulmiye iyo wadani xitaa inaan la isu dhowaanayn marka la isu dhowaadaa la yahdaa waxa weeye shaki galaay xitaa inaanay isu dhowaanayn waxaan u mahadnaqayaa hawlwadeennada xisbiga wadani ka soo wareegay ee go'aansaday inay codkooda iyo cududoodaba ku biiriyaan xisbiga kulmiye waan mar labaadna waan u mahadnaqayaa waxaanaan leeyahay tala idinma seegin waxaan ku rajo weynahay inuu xisbiga kulmiye oo guusha sare gacanta sare yeelanayo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceyrgaabo.